gobollada iyo go'aanka gaarista arrimaha doorashooyinka ay gacanta ugu jirto maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ayaa qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada muqdisho waxa ay ka dhiibteen aragtidooda iyaga oo tilmaamay in muhiim ay tahay in gacanta shacabka lagu soo celiyo talagagaarista iyo weliba go'aan qaadashada cidda hoggaaminaysa dalka waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay waxaan ka jecelnahay annaga in lagu soo celiyo gacanta mataqaanaa dadweynaha la-anna waayo lixdameydii waxaa jiri jirtay mataqaanaa oo waxaa dhacday aan ahayn dadkii ugu horreeyey oo demoqraasi oo qaati oo afrika ayaannu ahayn maantana inaan mataqaanaa oo cariirina galno mataqaa demoqraatigaana cariiri isgalo oo wax isgalo taa ma jecelni maamul goboleedada iyo madaxda iyo baarlamaanka waxaan u sheegi lahaa inay mataqaanaa isu afgartaano ama isu tanaasulaan wax kasta inay isu tanaasulaan taa ayaan u sheegi lahaa oo lagu soo celiyo hadday is afgaran waayaan in lagu soo celiyo gacanta dadweynaha in lagu soo celiyo in la siiyo mataqaanaa awoodda in la siiyo shacabweynaha soomaaliyeed tan ugu jecelnahay way taa taa wax weyn demoqraasiga wax lagu sheegayba taa weyaan la-anna haddaan la helin odayaal oo meel iskugu imaadeen ama qabaa'il oo meel iskugu timid oo isdheheen mataqaanaa annagaa wax samaysayaano waxaas been waaya ma la samayn karo lianna oday kastaba wax waan jeebka haddii loo buuxiyo ama nin kasta oo maxaladaha doorashada raba inay iska qayb galo waxaas wataa intaasoo jawaan oo lacag ah odayaashii waxaa loo dhiibaa mataqaanaa lacagtii lacagtii ayuu ku doorahaa nin walba oo mataqaanaa markaa ah waxaa rabo mataqaanaa laakiin mar haddii oo shacbiga dadweynaha oo soomaaliyeed oo gacantooda la soo geliyo meesha waxaa kasoo dhalahaysa mataqaanaa cadaalad waxaa kasoo dhalahaysa demoqraati waxay doorahaan nin alaale ninkii ay doonaan ayay markaas doori karaan aniga waxaan jeclaan lahaa inkasto oo shacabka inay shacabka inay dhahaan maamul goboleedyada maahan shacabka go'aan kasto shacabka ayaga dalka iska leh mugtaadi maamul goboleedyada ayaga naftarkooda dalka leh ka tirsan yihin laakiinse waxaan jeclaan lahaa aniga reer ahaanteeda niideeda waxay shacabka go'aanka shacabka gubeen waxaad leedahay qalbi furnaan iyo wanaag a ka dhalinays laakiinse qof shay go'aan soo gooyey qofna ka ganacsanayn dhibaato waaya waxa shacabka ku ganacsanayn dowladdan dan ma ugu jirta qof dan ugu jirtan ma leh saasaan jeclaan lahaa ani niideeda waa aaday u qurxooneed haddii la helaayo waa fikir aan soo dhoweynaayo in maamul goboleedyada iyo go'aankooda macnaha layska meel layska dhigo oo dadweynaha iyo ummadda shacabka soomaaliyeed aragtidooda iyo fikirkooda iyo horumarkooda iyo nabadgelyadooda iyo danahooda guud iyo danahooda maslaxadooda ay ka hadlaan aad ayaan u daneyn lahay shacabka in loo dhiibo danahooda gaarkaa shacabka waxay ogyihiin dalka iyo dadkaba in dhibka ka jiro iyo shacabku waa xogogaal shacabka waxaan filaa inay yihiin dadkii dalkan samata bixin lahay xogta iyo macnaha dhibaatada dalka ka jirtanana waa dad xogogaal u ah marka in shacabka loo madax banneeyo aanu aad aan u jeclaan lahaa go'aanka iyo taladaba gacantooda la geliyo aad ayaan u daneyn lahaa halka maamul goboleedyada iyo waxaa laga doorbidaayo inaysan maslaxo ku jirin aan u arkaa waayo in muddaa macnaha hadda shirar waa ka dhacayeen dhuusamare wax natiijana kama imaan haddanana kolley sida muuqato waa cilaaminayaan shacabkanana aaday u niyad jabsan yihiin marka shacabka u malayn maayo maamul goboleedyada iyo maamulka dowladda iyo waxaas inay wax natiijaa ka keenayaan oo waxaa aad annagu aan u jecelnaha inaa danaheena iyo horumarkeena shacab ahaan aan ka hadalno aan talada annagana loogu wareejiyo shacabka saas ayaan ku boorin lahay aniga zakariya axmed muuse tv ga shabelle xilli talada iyo go'aanka gaarista arrimaha doorashooyinka ay gacanta ugu jirto maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ayaa qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada muqdisho waxa ay ka dhiibteen aragtidooda iyaga oo tilmaamay in muhiim ay tahay in gacanta shacabka lagu soo celiyo talagagaarista iyo weliba go'aan qaadashada cidda hoggaaminaysa dalka waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay
waxaan ka jecelnahay annaga in lagu soo celiyo gacanta mudqaana dadweynaha laana waayo lixdameydii waxaa jiri jirtay mudqaana oo waxaa dhacday aan ahayn dadkii ugu horeeyey oo dimuqraasi oo qaati oo afrika ayaanu ahayn maantana inaan mudqaana oo ciriirina galno mudqa dimuqraatiga aan ciriiri isgalo oo wax isgalo taa ma jecelni maamul goboleedada iyo madaxda iyo baarlamaanka waxaan u sheegi lahaa inay mudqaana isu afgartaano ama isu tanaasulaan wax kasta inay isu tanaasulaan taa ayaan u sheegi lahaa oo lagu soo celiyo haddaay is afgaran waayaan in lagu soo celiyo gacanta dadweynaha in lagu soo celiyo in la siiyo mudqaana awoodda in la siiyo shacabweynaha soomaaliyeed tan ugu jecelnahay waay taa taa wax weyn dimuqraasiga wax lagu sheegayba taa weyn lanna haddaan la helin odayaal oo meel iskugu imaadeen ama qabaa'il oo meel iskugu timid oo isdhahaan mudqaana annaga wax samaysayno waxaas been waaya ma la samayn karo lanna oday kastaba wax weyn jeebka haddii loo buuxiyo ama nin kasta oo maxalaa doorashada raba inuu iska qayb galo waxaas wataa intaasoo jawaan oo lacag ah odayaashii waxaa loo dhiibaa mataqaanaa lacagtii lacagtii ayuu ku doorahaa nin walba oo mataqaanaa markaa ah waxaa rabo mataqaanaa laakiin mar haddii oo shacbiga dadweynaha oo soomaaliyeed oo gacantooda la soo geliyo meesha waxaa kasoo dhalahaysa mataqaanaa cadaalad waxaa kasoo dhalahaysa dimuqraati waxay doorahaan nin alaal ninkii ay doonaan ayay markaas doori karaan aniga waxaan jeclaan lahaa inkasto oo shacabka inay shacabka inay dhahaan maamul goboleedyada maahan shacabka go'aan kasto shacabka ayaga dalka iska leh mugtaadi maamul goboleedyada ayaga naftarkooda dalka leh ka tirsan yihin laakiinse waxaan jeclaan lahaa aniga rey ahaanteeda niideeda waxay shacabka go'aanka shacabka gubeen waxaad leedahay qalbi furnaan iyo wanaag aa ka dhalinays laakiinse qof shey go'aan soo gooyey qofna ka ganacsanayn dhibaato waaya waxaa shacabka ku ganacsanayn dowladdan dan ma ugu jirta qof dan ugu jirtan maa leh saasaan jeclaan lahaa ani niideed waa aaday u qurxooneed haddii la helaayo waa fikir aan soo dhoweynaayo in maamul goboleedyada iyo go'aankooda macnaha laska meel layska dhigo oo dadweynaha iyo ummadda shacabka soomaaliyeed aragtidooda iyo fikirkooda iyo horumarkooda iyo nabadgelyadooda iyo danahooda guud iyo danahooda maslaxadooda ay ka hadlaan aad ayaan u daneyn lahay shacabka in loo dhiibo danahooda gaarka shacabka waxay ogyihiin dalka iyo dadkaba in dhibka ka jiro iyo shacabku waa xogogaal shacabka waxaan filaa inay yihiin dadkii dalkan samata bixin lahay xogta iyo macnaha dhibaatada dalka ka jirtanana waa dad xogogaal u ah marka in shacabka loo madax banneeyo aanu aad aan u jeclaan lahaa go'aanka iyo taladaba gacantooda la geliyo aad ayaan u daneyn lahaa halka maamul goboleedyada iyo waxaa laga doorbidaayo inaysan maslaxo ku jirin aan u arkaa waayo in muddaa macnaha hadda shirar waa ka dhacayeen dhuusamare wax natiijana kama imaan haddanana kolley sida muuqato waa cilaaminayaan shacabkanana aaday u niyad jabsan yihiin marka shacabka u malayn maayo maamul goboleedyada iyo maamulka dowladda iyo waxaas inay wax natiijaa ka keenayaan oo waxaa aad annagu aan u jecelnaha inaan danaheyna iyo horumarkeena shacab ahaan aan ka hadalno aan talada annagana loogu wareejiyo shacabka saas ayaan ku boorin lahay aniga.